kulan wanaagsan daawad idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 17-ka bisha 2-aad ee Febraayo sanadka 2022. Qodobada wararka saakan idin hayno kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirkii magaalada Baydhabo ee guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo heshiis laga gaaray. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa 5 qodob oo lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ay uga dhigan tahay shirkani madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaaraha dalka oo digniin adag u diray shacabka xilli dibadbaxyo waaweyn la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho Jimcaha soo aadan. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug oo si adag uga hadlay dibadbaxyada ay ku baaqeen murashaxiinta mucaaradka isaga oo taageero weyn u muujiyey mucaaradka doonaya in ay Muqdisho ku qabtaan dibadbaxyadaasi. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in 30 qofood ay cusbitaal Martini ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19 iyo Allah u naxariistay Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo Soomaalidu ay si weyn u taqaanay oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kale ee fadlan haddii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee Alaab halkan aynu soo gelino. Waan idiin mahadcelinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkii ugu dambeeyay shirkii ee magaalada Baydhabo oo heshiis markaasi ay ka gaareen xubnaha kala matalaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xogo markaasi laga helay ee magaalada Baydhabo iyo shirka halkaas ka soconaya ayaa waxay tilmaamayaan in heshiis lagu gaaray wadahadaladii magaalada Baydhabo uga socday guddiga farsamada ee markaasi ka kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in heshiis buuxa laga gaaray dhammaan qodobadii la isku hayay ee caqabada ku ahaa hirgelinta doorashooyinka dalka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashada ee lagu munasanaa arrinta Soomaaliland, arrinta gobolka Gedo iyo qoondada haweenka, sida ay markaasi xubno ka mid ah guddiga u sheegeen warbaahinta. Guddiga weli wax faahfaahinaya kama aysan bixinin qaabka ay xalka uga gaareen qodobadan, iyaga oo ku gaabsaday in ay madaxda la wadaageen kuwaas oo heshiiska markaasi iyagu saxiixi doona. Dhinaca kale, guddiga farsamada ayaa isku raacay in 18-ka bishan ay kulan isugu yimaadaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si loo saxiixo wixii markaasi lagu heshiiyey. Sidoo kale, waxaa warar hoose sheegayaan in 18-ka bishan ay markaasi kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shir ka yeelanaya xaaladda doorashada dalka iyo sidii markaasi loogu heshiin lahaa arrimaha haatan heshiiskaas hordhac ah ay ka gaareen xubnaha matalaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana sidoo kale ay arrintani iyadu ku soo aadaysaa iyada oo baaqday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa in markaasi la isku yimaado isla marhaantaana meesha laga saaro wixii madmadow ah ee ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan 2022. Waa hagaag xogaha guud ee qaramada midoobay iyo guddoomiyaha midowga Afrika ayaa baaq waxay u direen madaxda Soomaalida, waxayna kala hadleen arrimaha la isku hayay doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha guddiga midowga Afrika Musa Faki ayaa baaq wadajira ka soo saaray xaaladda dalka iyo khilaafka doorashooyinka. Sida uu shaaciyey xafiiska qaramada midoobay ayaa qoraalkooda ku bogaadiyey dalka iyo markaasi dadka iyo hoggaamiyeyaasha Soomaalida horumarka laga gaaray oo markaasi ku saabsan soo kabashada dalka iyo sida dadka Soomaaliyeed uga go'an tahay nabad iyo barwaaqo waarta. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxay ugu baaqayaan hoggaamiyeyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadahadallada kuna shaqeeyaan niyad wada ogol ah si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee markaasi hortaagan doorashooyin loo dhan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayna ugu ixtiraamaan heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray ayaa lagu yiri baaq wada jir ah oo ka soo baxay madaxa UN-ka iyo weliba sidoo kale madaxa midowga Afrika. Waxaa intaasi ku dareen iyagu inay ka go'an tahay sii wadidda taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay ugu yaraan nabad iyo barwaaqo markaasi loo gaaro.
لنا عكلاه رئيس الوزراءها حكومة فدرالك الصومالية يا سوق باق أدق قدر الشعب الصومالي دحل إلا في ليو إن مجال ذاك ده عندي بتبحيه ووين جمعها يادا مرشحين تا معارض كايد بدبحيي بلاران اي كقرشيان ايان مقالادا مقدشو مالين تجمعها ايان رئيز الوزارة حلك سيها يوحا او شعبك او دريد دقنين حوقن او كو آدان اي كلمدا ووين اي لفيلا يوني قبسومان رئيز الوزارة الروبلا او قرال سو ساري اي حاليتا ايان شعبك سوماليياد او قدقاي قطرتا عودركا كوفيد سقال يتوبان او سول لبك عليي سيدا او مركاسي شاقاي رئيز الوزارة الروبلا ايان آد او قدقاي ان دادك سوماليياد سمييان اسكو سو بحيو حلي جمعها اي سو سعود اللوبة لنسي هاي برنامبها اعلاميان قولها ميدوغا مرشحين تا سوماليا فرين تا يدوحا اي كو سعوتا لمان شعبك سوماليياد ميل والبو اي جوغان وحان اني كعود سانيا انا تحدر موجسان او اي مركاسي او كا قيب قادتان حكامين تا اي كورتاق عودر كهاليستا اه ايو يري وحا كلا او روبل شعبك كلا دردار مي انا راعان تلو ينكا هاي اده عافيماتك madaxda waqtiga uu dhamaaday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay saameyn ama ay sameyn doonaan qorshe kasta oo ay ugu hortagi karaan ee banaanbaxyada ay murashaxiinta mucaaradku iyagu iclaamiyeen in markaasii magaalada Muqdisho lagu qabto jimcaha ee fooden ugu soo haya dibadbaxyadaasi oo markaasii ah kuwa looga soo horjeedo madaxweynaha mudaxeedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama oga sida dibadbaxyadaasi ay magaalada Muqdisho ugu qabsoomi doonaan iyo sida dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu ugu hortagi doonto way haydina akala wasiirka amniga dawlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in la qabto banaanbaxyada iclaamiyeen murashaxiinta mucaaradka kaas oo madaxda dawladda federaalka aysan iyadu raali ka ahayn wasiir fiqi ayaa sheegay inaysan waxba ku jabnayn in taageerayaasha murashaxiinta ay afkaartooda u soo bandhigaan ee si nabad ah qoraal ka soo baxay ee wasiirka amniga Galmudug ee Axmed Macal Fiqi ayaa waxa lagu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo markaasii ee madaxbanaanida iyo ee xurriyadda hadalka waxa uu sheegay in dastuurka dalku uu fasaxayo in banaanbaxyo nabadgelyo ah ay muwaadiniintu ay markaasii ugu qabsan karaan banaanbaxay iclaamiyeen golaha midowga murashaxiinta ayaa hadal xeyn badan ka abuuray magaalada Muqdisho waxaana su'aalo badan la gelinayaa habka ay suurto ama ay u suurto galayso in la qabto iyo waxa ka dhalan kara dad badan ayaa qaba in la dhigo banaanbaxa halka dadka qaarna ay iyagu markaas ka soo horjeedaan iyagu oo dood ka keenaya in caqabado xoog leh ay ka dhalan karaan dibadbaxyada markaas ay ku baaqeen midowga murashaxiinta ee Soomaaliya qaybaha dambe ee wararkeena ayaa la socotaan wasiirka caafimaadka dawladda federaalka ee Soomaaliya Fawziye Nuur Abikar oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in ay xaqiiqad tahay in cudurka COVID-19 uu soo laba kacleeyay balse waxay beenisay wararka sheegaya in 30 qof oo dad gaaraya saacadaha la soo dhaafay cudurka uu geeriyoodeen magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaal Martini Fawziye ayaa sheegtay in isbitaalka Martini la keenay dad badan oo uu soo ritay cudurkaasi iyadoo xustay in saacadii la soo dhaafay ay tageen 16 qof mid ka mid ahna la geeyay qaybta degdeg ah sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in 9 qof la jiifay isbitaalka halka 6 qof ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii la siiyay talooyin caafimaad tirada dadka cudurka coronavirus uu saacadii la soo dhaafay soo ritay ayaa kor u dhaafay ilaa iyo markaasi 900 sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka Soomaaliya ugu dambeyntii wasiiradu waxa ay sheegtay in si maalinle ah u soo gudbin doonto wasaaradeeda xanuunkan ee safmarka ah ee COVID-19 oo isagu markaasi faraba aan ku haya caalamka sidoo kalena haatan la sheegay in dalkeena uu mar kale ku soo laba kacleeyay ugu dambeyntii Allaah u naxariistay waxa xalaytu magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay geerida Sheikh Nuur Baaruud Gurxan Allaah u naxariistay wararku waxay sheegayaan in Sheikh uu geeriyooday cudurka COVID-19 oo dhawaan soo ritay waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Martini la yiraahdo ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta ugu muhiimsan ee hadda lagu dabiibo dadka uu soo ritay COVID-19 cudurkan ayaa hadda ku soo laba kacleeyay Soomaaliya wuxuuna horay u laayay dad markaasi nafara badan oo bulshada Soomaaliyeed saameyn ku dhex lahaa Allaah u naxariistay Sheekhan caanka ka ahaa Soomaalida ayaa markaasi si aad ah loogu xasuustaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale
إنه إن أوددك مركزي براروجيو حان الشيق نور بارود قرح الواحد سوسان دونا وناجي فرح بنا وقت جاي جود هان ومد سوماليات جود هان وركي أوساكا كلا سعتين قناة كان يوتيوب كان تاسي كدينهن صحيح بدنا نتعلم هاي وانت مركلة وركان وركو ذي حاجة ديب وجوه ذا كل مدهونا لما انت نسكت دوبا وحان ذيك جت جينا سداس إيو أمانة الله.